أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وحن مركو هوري سلام يا دمان أمة الصومالية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك اللباد وحن سلام يا سيغونية أو نمد علية سيدي إي آمينين سيدان هقامي وقاها وقنا أهي ولي كحدة تلكنو آذي أدبال ما سنتي. وحن قلون سيدا كلو سلام يا تاغيرياشا تلاكونول كوحدة تلاكونول إي مبادي داي بود وحان آد يا آد وقفر حسنا هاي إن أي تميد هالكاد ماانتي ميش أي جوكتو وحان رواي لين اللو داكو أرهما ديك داكو سوكر مركو غوريسا وحان كسو بحاد دشير خادك تلفون كا يعان لقالي دمان بحبناها تلاكونول وانتي ودنك لعيسى كل دوان عالم كل عيسى كل دوان يجوعان شيران كلاي شركة سنو حكوسا أبناء سيدان وجهي لهين حالة دا نسوف فوتسرت حنربا إن أنا دين شيءكو by now وقت يرحل كاول الجوجو حنملين إن تقانا نقف كان هاي سفيان شيخ أحمد لوجو ما قدر يفر حاسلة ليرنكا عالم كا أمر ربا استانتي إنه بدلو ليرنكا أو وحياه كله تفر بلا حنربا أمرك إن أنا لو دعون هالكلام أنتي نكون سفر لستي كو إن maalintii aan soo bilownay arinta ah in aan bedelno calanka iyo astaanta qaranka oo noo ololeyno oo ceebaha iyo ciladaha uu leeyahay banaanka aan keeno laba bilood markii la joogay oo la arkay arintani in ay san ahayn arin lagu hor imaan karo arin xaqiiqa arin run ah arin qofna uu san diidi karin dadkii samaystay iyo dadkii wadeegayay way la soo xiriireen waxa la yiri Sufyaano waxa rabnaa inaan qaadatid لاك لبا مليون دولار 2 مليون دولار قادو امس برنامج كان كار ارنتان عالنكي وحان يكار ديو المال يا دهي ريرا لي دهي افرحاس لا تاي الماغ اسك بيرو غوري اسك ييبسو راحيسو نولو شكار وحان فراكه قاد وادي بيكوز قضيه دا تلا كنول اي قضيه ديدو ما اهم لي يسكر وادي مركان ديدي مدو كديب waxaa dhacday in xibno ka tirsan dawladda ma aqaan dawladda oo dhan inay islaogeyd iyo qaar ka tirsan inay ahaayeen rag bay soo wacay telefoonka uu soo wacay waxaan ahay dawladdan ka tirsanahay waxaan ku seenaynaa xubin agaasimi xubin aan ku seenaynaa markii wasiirkii hore arrimaha dibadda uu jooga xilka waxaan leeyahay waxaan ku seenaynaa xubin baan ku seenaynaa agaasimi ku seenaynaa arrinta faraqa qad waxaan ku iri $2 million aan diiday agaasimi $2 million na وفهم كرتان انت سو جيران ديفرنس اكو دخل ارينتاسي marka halkaas tagtay aan waxay go'aansadeen marka aan in dadkaasi ay weeraraan yeyeen marka u horaysa aan idin sharro dadkaasi aan waxa fangareenaysa hay'ad aan hay'adahan talyaaniga uu leeyahay ayaa lacagta bixinaysa waxay lacagta siinaysa aan hay'ada kale to jira ay lacagta siinaysa hay'adaas marka lacagta siisana weerar halkaas ku imaaday hadda maantay waxa soo cusboonaado ama jisin arintan aan soo galay in baraha bulshada la soo dhigay Sufyaan Sheekh Axmed waa nin dilaa ilaa iyo waxa la tirinayo ma 7 mise 9 qof oo soo dilan leh arintaas daradeed aan soo fadhiistay runtii waa wax lagu qoslo balse waxaan rabaa waxa ila runtii taxadirkeeda inaan qaato oo ah taxadirkeeda markaan shir galnay waxaan go'aansanay inaan live kan soo galo bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago arintan waxaan rabaa video gan inta aad ku jirtid waa muhiim waa wax loo wada digniin loo wado umada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad share gareysaan oo aad ku shigreysaan dhamaan meelaha aad ku share gari kartaan waan idin kaga mahadcelinayaa runtii warin xasaasiya warin muhiima warin la rabo in lagu dhaawaco qaranka Soomaaliyeed ama loo diido qaranka Soomaaliyeed oo hor u socdo maanta marka arintaas soo gashay arintaas daradeed soo marka waxaan rabaa inaan idin sheego taariikhdu waxay ahayd wixii aan soo marnay oo qarinoona bulshada u sheegin iyo qaybo kale oo aniga nolosheyda ka mid ah saad u fahantaan okay markii agaasima qaada la yiri wasaaradda arrimaha dibadda iska diiday waxaa la bilaabay marka weerar in laga soo qaado weerarkaasoo ah in laga soo cay la yiraahdo markii horeysa waxaa weerarkii horey wuxuu ahaa kow in lagu soo weeraray in aan aanin western ku soo adeegsaday liirado taayga oo wato iyo suudka oo wato iyo balfiir waa gaal waa sheeydaan waa sidan in sidaas lay ku dacayday arintii idaad waa shaqeylaad waa shaqey weysi markay halka shaqey weysi haddana dhinaca kale la jeedo waxa la yiri ninku waa al-shabaab waa takfiir
إلا سورك ينطلق هذا سور على الشباب قرية وتلاقلي أيضا وشقيويس مركي إنتاس أي سمايان وحاتي من مركا إن لو ويرره لو يقصه ويرره أرين خيريه أو إسلامك أوفي عن أو عادوينك إسلامك قرقايد يوضو أه أنيك يحاسسك يقورك عن أصوه بردك بلوشادة سي عن تسالة ونقضو إن لو ويرره ساك ورد لفتك سعيد الله لغني ولو عايو ودينتي لوغو قفو ودوكتي هين دبنا دينتي لوغو قفي أيا دينا واسعويس وحاسو قال مركا إن personal attack مركا وحالي يري مركا ننكان مرها دي آن ديلي كرين رمبالكا وإن ديلنا رمبال وضا If you cannot kill the message, kill the messenger هدانا رمبال كديلي كرين رمبال وضا هدل معنا دوتي تلاكونا الله هيدا عالنكا إن لبدلو أولي لا مليون كقادي إسكدة أون ديني أولي راجسما كقادي إسكدة أن ديني دو دينا أن عن علي كرين شعب كي سوماليان أي فهمين أو قاتن وحكت لطي إن أي تمادو إن شخص بنادم مسؤول رسائل شعب كي سوماليان إن قاتن هدي شعب كي سوماليان مركب قاتن دت كاسي وحماش ركت مركي هوري دت كقرتي كونستيوشن كأما دستور كجالا ماشيال دت كقرتي aan heesta qaranka iyo astaanta qaranka in shaydaan lagu caabudo shaydaankii meesh jooga ma baxay wali shaydaankii wali meesh jooga ma baxay waxaan rabaa qof kasto oo islaam ah oo i dhageysanaya inuu si shir gareeyo oo beejajka si galiyo si shacabka Soomaalida u dhageysto waa arin runtii muhiima waa arin khatarteeda leh waa arin lagu talagalay in lagu jawaabo su'aalo badan oo banaanka yaal iyo waxyaabaha maanta la soo dhiga social media oo ah Sufyan sagaal qof oo soo dhig arintii markii ay waxba ka qabo waayeen markii arkeen in hal leekaate dambaalkaan ah calanka in la bedelo iyo astaanta qaranka in la bedelo haybta korka in la baabiyo in taariikhdi dib loo qoro oo la soo saaro waxyaabo badan oo qarsoon oo aysan rabin in banaanka la keeno waxay go'aan ku gaareen in aniga la soo waro oo la yiraahdo hadaanan dili karin dambaalka uu wado Sufyan Sheikh Ahmed iyo aan tala ku nool kooxdaasi hadaan dil karin asaga aan dil marka waxa qiyaas kartaa marka khatarta ay leedahay in social media la soo dhigo oo ay soo dhigto group ay hoggaaminayso BBC da waxay sameeyeen waxay contract la galeen wariyaal ka qaybta BBC da Soomaaliga u shaqeysa wariyaal ka qaybta BBC da Soomaaliga u shaqeysana waxay heshiis la sii galeen wariyaal kale oo Soomaaliya oo ku faafsan caalamka dhinacyadiisa dada lacag la siiyey waxaan lacagta loo siiyey in aniga magac la iga dilo haddaan ba aniga la dilin ba inaan magac la iga dilo waxay sameeyeen marka waxa lacagta fangareynaya hay'adda la yiraahdo saxaafadda caalamka ama ay isku tagen journalism ku isku tagen waxa lacagta fan ka sii bixinaya hay'adda talyaaniga soo talyaaniga lacagti bixiyey warakalo waxay leeyihiin xataa wad Mareykanka ku jira oo hore anigu aan xabsi ugu jiray dhowr sano 4 sano ka badan marka waxa la yiri arinta iyada ah ragaas ah wada okay banaanka la soo dhiga maanta waxa la yiri ninki Sufyan aha ninki aqoonyahanki ninki professor ka aha ninki afar xaaslaha 9 qof uu ka taxlus 1900 koobii 9 dadka aniga yaqaana anri jilibaana jacaladan ku dhashay laakiin jilib aan ku soo koray jilib koobii 1900 koobii 1900 ka soo tagay dagaalku markii Soomaali uu ka qarxay oo siyaad bar soo baxay ayaan soo galay Muqdisho nin tabar ciidan lama ahayn nin balki hub qaadama ah waligiis jabhad kama soo shaqeynin ciidan ma wadanin nin yaraana oo probably markaas qaan gaaray 16 years 17 years jira inta san jiray maanta markuu xal taagan yahay ninkii 17 sano jiray 1900 9 qof uu soo dilay asaa dilay hadu waan nimanka la sheegayna nimanna de ma aqaan waxa yihiin laakiin waa fahmi kartaa macnaha meesha ku jira marka waxa fangareynaya BBC da oo lacag ka helaysa hay'ado talyaani intaan hubo talyaaniya ujeedadu marka waxay tahay waxaa la yiri maamaha ba jirta English oo la yiraahdo if you cannot kill the message kill the messenger haddaan dambaalka dili karin dambaal wadaha dil maadaama la dili waayay
oo ay dood ka keeni waayeen maadaama ay difaaci waayeen maadaama wax dooda laga keeni waayey in calanka Soomaaliya uu yahay calan lagu caabudo shaydaan maadaama ay difaaci waayeen in calanka Soomaaliya uusan samaynin cawaale maadaama ay difaaci waayeen in calanka Soomaaliya uu yahay calan 1989-1989 Soomaaliya yaalay intaas markay difaaci waayeen oo ay caddaha maanta bannaanka soo dhigna astaanta qaranka ee Soomaaliya calaamad kristiyaaniga ku jirto tanna ay tahay calaamad shaydaan dadkiina ay qaateen go'aanka la qaatay wuxuu yahay marka Sufyaan la burburiyay marka Laariskal Sufyaan aan dilno Sufyaan marka aan ka takhallusno xageen ka marnaa waa Muqdisho ma joogo oo qorin loo soo dhiimaayo dhiimaayo hadhow inta igu dilaan dhiimaayo la shabaab aad dilay because usually say waxaa saas waa Muqdisho marka joogtid iyo Soomaaliya ba hay'adaha qof soo siinaysa hay'adahaas qalada lacag bixinaya qofkaas la soo cunaa lagu waa la soo cunaa hadhow marka dhimatana waxa leeyahay waa Al-Shabaab aad shinkaas we all know that taariikhda soo wadagna kulligeen haddana Soomaalina marka wadan waxaan joogaa xoogaa arintaas aysan suurtagal ka ahayn waxa leeyahay marka maadaama ay saas tahay asaga sumcadiisa hal dilo dadka dadkaas macnaha dad dhintay hadda ma aqaano runta xaqiiqdu waxay tahay ha la soo qaato waxa la yiri ayagana dusha loo saaro okay marka intaas la yiri marka dusha loo saar la yiri ujeedada laga rabo waxay tahay oo ugu muhiimsan kow in aniga dhibaato la geysto shakhsiyan nafteyda la damage gareeyo macnaha lay dilo lay dhaawaco wax laygu sameeyo haddii intaas la waayo oo intaas ay suurtagali weyso in markaas kadib sumcadeeda la dhaawaco oo shacabka Soomaaliyeed ee fahmay waaqiciga jira ay cabsadaan ila markasta qof islaami uu soo baxo oo soo baxo wadankiisa inuu difaacdo oo soo baxo diintiisa inuu difaacdo waxaa lagu soo diraa dadkii kaleeto dadkii la cabsi geliya marka cabsi geliskii way marka in la cabsi geliyo la yiraahdo aamus shacabka laygu diro dadkii dadkaas dabcan ka dhintay laygu soo jeediyo la yiraahdo ninkan waa nin noocaas ah fangar buu qabaa waa dad uu soo dilay waxaas oo dhan ila caydi kale oo dhan waa laga soo gudbay maalin waxay ahayd Al-Shabaab aan ahay oo niman argagixisa dhexda laygu soo sawiray oo hub wata maalina waxay ahayd in la yiraahdo waa gaalo ninkaani taay waxba wataa intii boogso guuleysa waay maanta marka waxay taagan tahay in BBC da la soo siiyo contract wariye BBC wariyaal BBC da ka socda ay wadaan programkan in Sufyaan Sheekh Axmed lagu eedeeyo sumcadda loogu dilo iyo sharafta iyo karaamada loogu dilo in uu dilay 9 qofood 1919 Soomaaliya iskaga soo cararay qurbaha aaday you know waxa kaloo soo socda qaar kalena tan laftirkeeda iska dhaafay qaar kalena waa soo socdaan arrimahan arrimo la mid ah waa imaanaya waxaan ka codsanayaa shaqs kasta oo islaam oo Soomaali oo dhigaysanaya si page faafi arrintan bajajka kala sii geli si dadku u daawado oo ay u gaarto dadka waay waxaan difaacanayno waa diinteen islaamka waxaan difaacanayno waa waddankeenni qofkii uu istaaga diinta islaamka oo yiraahdo dastuurkan ma rabee midka islaamka aan rabaa waxa way waa la soo weeraray weerarkuna maanta Sufyaan ku socdaa haddaan marka maanta garab idinka waayo ogow mid kasta oo diinta u istaaga halkaas la dhiganaya gaala soo weeraraysa hay'adaha soo weeraraya hay'adahaasna waa ku tagaan maalinba mid ala la baxaya ilaa waddankiina marka ugu dambeysa wixii rabo laga sameysto soo waxaad samaysaan intiina ku jirta hadda please share this video dad kale share kare aan wada marka waxaan rabaa inaan idin sheego qiso kaleeto oo aniga shaqsiyan ugu saabsan taariikhda ku saabsan aniga saad ogtihiin baa quraan ku sheegay jaamacada badan oo Mareykanka ku jira ayaan soo dhigtay kuwa banaankana waa soo dhigtay Mareykanku waxay ku bixiyaan lacag sanadkii $230,000 oo dollar waxbarashada lagu bixinayo waxay ugu tala galeen in ay iga dhigtaan their man ninkii macnaha ayaga shaqadooda u qabanaya markaan joogo Spain Madrid waxaa iimid niman u shaqeeya dowladda Soomaa dowladda Mareykanka oo ka tirsan dowladda u shaqeysa Sudaano waxaan rabnaa inaan anaga nala shaqeyso waa u sheegay waxaan ku leeyahay nimayow ma xumaa inaan nala shaqeeyo laakiin shaqadaan idin qabanayo isaahay waxa weeyaan in aad qabato shaqo ama aad u shaqeyso arin aad runtii samayso in aad la dagaalanto argagixisada ani waxaan ku eedeynayaa inuu dhageystay argagixiso la dagaalan iyo macnaha ma rabo qaar ayaa jira aan rabin meesha inaan ka iraado oo xaqiiqa waxaan ma rabo argagixisada dagaal iyo wax isku ma jiraani shaqo kale ii dirsada waxa la yiraahdo adiga duqan ma tahay 230,000 sanad kasta kugu baxdo waxbarashada hadda oo Madrid joogtana 230,000 waxaan sii saarna 100,000 oo kale deganaashaaga iyo guriga aan ku dejinay meeshaan ku dejinaa ma waxaan u maleysaa leeyahay waxbarashadaas ilmeena xataa ma helaan ninkii ila fadhi wuxuu yiri aniga wiilkayga xataa ma helin inuu waxbarashada yeesho how do you think in and just tell you go
ina iska baxaysid oo faraha ka qaadan shaqada ay qabsanaysid mise waxaan ku barnaarta wadankaaga inuu laabto anagu nuu soo wareertid arinta si kasta ahaatee waa diid waxaa u dambeeyey in la xiro dambiye la ii sameeyo xabsi laygu tuuro xabsiga la geliyey waxaa lii jiray incommunicado shaqsi bini aadana ood is arkaysaani ma jiro adiga iyo ilaaha bis muddaan halkaas ku jiray jirdilaa laygu sameeyey waa la soo garaacay farahayga qaaraa jaban qaarkii waa lagayaada markaan saas iraado aragtaan fartaan iyo farahaan iyo feeraha iyo waxaasna waa jaban yihiin gudaha xabsiga dilka dhexdiisa laygu geystay oo ahayd inaan laygu qasbo in aan u shaqeeyo ayaga ana waa diid todobiyo toban qof aan ku galna meeshaas maanta laba ka nool aniga iyo nin yemaniya ka nool soo micnaha taas aad ka fahmaysaan wuxuu yahay ma ihi shaqsi lagu cabsiinayo dhimasho because jaa dhimasho waa soo arkay midabadeeda waana dhiman laakiin midabkeedaan soo arkay ma ihi qof lagu cabsiinayo markii dambena waxaan heshiis ku gaarnay ilaahayaa ii sahla taas hay-ad la yihaahdo care oo maraykanka jirto u doodo xuquuqda islaamka ayaa ii dooday biidni illaah hay-addii markii banaanka waxaa lagu heshiiyey in ninkan soomaaliya lagu celiyo 10 sano aana waxba qorin waxna akhrin siyaasadnaana ka hadlin 10 sano inaan waxna qorin waxna akhrin siyaasadnaana ka hadlin 10-kaasna waxay ugu dhammaan lahayd 2022 waxay kaloo go'aansadeen marka soomaaliya la keeno maadaama ay ka fududdahay in maraykan lagu diliyo in soomaaliya lagu diliyo in soomaaliya lagu dilo ay u fududdahay ayaga in soomaaliya lagu dilo maalinta la i keenay soomaaliya muqdisho anigoo qoorta silsilada igu jiraan gacmaha dhan kulligay wada bir ah waxaa taagnay raggaala oo maraykan oo caddaanaa taagnaa meesha waxaa la taagnaa niman askar oo soomaaliya iyo gaafo nin la yiraahdo oo immigrationka haystay arrintaasi waxaa sidoo kale familkayga ayaa wuxuu sheegay inaan soo socdo la rabana in la dilo because qidada waa ogeyn lawyerkayga ay sheegay waxaa meesha soo galay airborka dhexdiisa allah u naxariistay nabadoon axmed diiriye oo ahaa adeerkay iyo ehelkayga walaalkay ehelkayga kaleeto waa la isku qabsaday ninka annagaa wadana iyo annagaa wadanayna in la jiijiiday noqotay ugu dambeyntii familkaygii waxay awood u yeesheen inay idamiintaan oo i wadaan ayaan beri ku noqday alxamdulilaahi ilaa maantana aan ku joogan ku noolahay micnaha taas marka kale aan kusii daray wuxuu yahay haddii allah subxaana wa tacaala uu i qoro inaan dhinto waa dhimalaha haddana marka allah ii qoran dhimanaya laakiin muhimka wuxuu yahay si kastoo la ii cabsiiyo si kastoo hay-ada lacagu bixiyaan si kastoo gaal iskugu tagto hadafka aniga aan leeyahay oo ah in soomaaliya ay noqoto dowlad islaam ah aanoon qori qaadan hal qori aanoon qaadan hal qof aanoon dhaawicin waa ku guulaysan haddii aan idhaahdo haddaan noolahay haddaan dhintana dad kaleeto islaam oo farabadana jiro soo baxaya taas walalkama qabo waxaan marka rabaa inaan idiin sheego aniga contractigii aan maraykanka la gol ahayd inaan 10 sano inaan hadlin waajibi waxaan u jabiyey because of waddankayga dhibaatada haysata waa dooro karay naftayda iyo ilmahayga iyo reerahayga quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan qabo waa dooro karay laakiin waxaan ka doortay marka arka dhibaatada waddankaygu uu ku sugan yahay xaaladda uu ku sugan yahay iyo gumaysiga nasaaraya si lagu qalo wixiina aan aqaano mas-uuliyadda isaar mas-uuliyadda isaarna waxay tahay in aan u istaago shacabka soomaaliyeed iyo waddankayga iyo diinteed oon jeclahay oo aan diidoon xabsi ugu jiray almost 4 sano maraykanka incommunicado oo laygu dilay oo laygu jirdilay maantay anoo banaanka jooga inaan ka aamuso waaminka xalowdiga mana samaynayo waxaan leeyahy markaa nimanka b b cdu contractga soo siy wariyaalka ah oo lii ninkan hal cambaaro la yirahdo wariyaal waay because wariyaalka waxaa kaloo loo leeyahay micnaha in layga maro dhinacii idaa warbaahintii oo haddii warbaahintii loo sheego la yiraha ninkan daduu soo dilay wariyaal weliba soo dilay dad kaluu soo dilay haddii la yirahdo waxaa laga yaabaa in la yiraahdo waw soomaaliya 1919 waa la soo dilayay yunow dhib ma laha waa dadka dhanaa soomaali dhanaa dagaalamaysa in la yirahdo laakiin haddii la wariyu dilay macnaha nimankii dadkii kaloo wari waxaan rabaa marka inaan shacabka soomaaliya la wadaago waxaan idinka codsanaa dhammaantiin inta ku jirtahay qof walba hasii shargareeyo si messagekan u gaaro dhammaan bulshada soomaaliya because arrintaani waa arrin diini ah waa arrin loo baahan yahay in loo istaago haddii maanta anigu aan dhibaato isoo gaarto ama because of arrintan laygu dilo ama dhibaato kale igu timaado dee waxay noqonaysaa haddii aa la yidhaahdo qof walbaaba maalintiisa meeshiisa in loogu yimaado lagu helo haddaan laakiin isgarabsano haddaan isgarab istaagno haddii arrintan laga hadlo oo dadka islaamka ay ka hadlaan haddii waxay noqonaysaa markaas inaan xoog leenahay waddankana difaacno waxaan u reetalkunal haddaana u dagaalamaynaana waa difaac diinteenna iyo waddankeena waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado anigu waxaan ahay islamist qof u taagan ama aaminsan in diinta islaamka wax lagu dhaqo philosophigayga
عقيدتيده دغالكي كاس واي سي كاستو لي عبسينا ديبو قدق ما انا حبسي مريكان لغو استعمال لغو ان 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 ديلايو همين كاستا انا همين كاستا لي غراعايو انيغو قرانيه لغو فديي انا دود عديها لغا غليو مسقول ان جيفناي معناها دور 10 مالمود مسقول ان جيفنايو بالكي انتو غلي الا ايو لغها جلبها او يمد وليغي ديبو ما دغين حتى ما انت عبسي ديبو قدقايو مركا نيمانكا بروجرام كان ودو دحا نينكا هل عبسيو ودوينا دينتو ان بانو هارارنتاس wax kale oo iga reebi karaay ma jiraan iyo allah subhanahu wa ta'ala qadartiisoo kale ugu dhacdo waxaan markii shacabka soomaaliyeed la wadaago waad in jecelahay aan barnaamijka tala ku nool hadii maanta aan waan tago line ka tala ku nool qofka ku soo jira oo diyaar inuu position ka soo galo marka hadda waxa fiican inay iyagu laftirkooda ma fakarino isma dhihin warrinkaani ma kaliyiisa ama sidada la socdo waxaan rabaa marka inaan kaga tago arintaas iyada ahi dambaalka aniga aan wado ee soomaaliyeed ee ah in la difaacdo you know diinteena iyo dalkeena iyo dadkeena waxa weeye waa arin muqaddas ah waana arin aan marka kaarin idinkana saas aan ka rabaa sufyaan sheekh axmed weeye waad salaamaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nabad baan isku ognahay arintaasna hal laga hadlo hal la difaaco dadka dacaayada suuqa wado sufyaan saan weeye oo mareykan laga soo tarxiilo oo war mareykan waxaan u naqaan male anaga la fahaynaa oo la soo cararnay in la ku dilo 17 qofaan xabsi ugu galnay anoo laba ka noqday yiryar maaniya aniga marka wax weyn aduu kuleeya ani wax weyn meelaha waxa wax weyn ila diinta islaamka iyo dalkay marka sidaas ay inoo ahaanaysa saasan isku ognahay anoo ma gambanayno qadartu maalinta inoo timaadana hadda wasalaamu calaykum wax weeyaan tii fiicnaan u soconaa ilaahna waxaan ka rajaynaynaa ilaahna aan ka baryaaya arintaana inay noqoto cibaado ilaahay inuu asiib siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.